كليهي وحبال لغو برتا دين تا إيو مدى لغو كالمي واسح مدهوينون وغلو الأمريكان بارلمان كوركا دو شيرك تل كانو وحور ربي مدهويني هين خير الله سييو إنو أرين كان توبك سيرياسا كرديغو سيدي و آدي لبادة دل أها إريتريا إيو وغدا بيو أرين كإنو سيدي أسي وضو لكن واحد مودا مدهويني هين إن حقال داحل كاكييني أرين كينا أو دبر كاكيجيبينيو أنا أقول نعدين أنا أقول أوه اللهين دل كان وضلينا أنا حسن شيخ محمود هي أديك الزكية مريك كنجر كوش كجر دل كان وضلينا وحكوسي عدينا يا كنت توشون كنيكي دقي سنة يا برلمان كصومالي وحي كود هالليين قف كصومالي تحدي سكب حسن إدي دي إس جوجا أما جيجا جيجا جوجا صومالي إنه سنهين waxa akhriinaysa gabadhii fanaaxda lahayd ee gobolada waqooyi ka timid waxa akhriinaya xidig oo ka soo baxay ee gobolkan jubada hoose magaalada gobol ee degmada badhaade oo isku qabsanaya oo reerka waxa ay rabtay inay Soomaali noqdaan waa inaad keentaa gudaha jamhuuriyadda halkaas waxa iga soo baxday dastuurkaas la wado in lagu banayn rabo in dadka halkan jooga kaliya ay isku reer yihiin dadka banaanka jira oo Soomaaliyeedna isan waxba noo ahayn waxa kamid ka ruushka ku dhalan doona kan Jarmal ku dhalan doona kan Itoobiya ku dhalan doona kan Faransiis ku dhalan doona halkaasna waxaan moodaa inay ka timid ummadii Soomaaliyeed in la sii kala yareynayo dhulkii Soomaaliyeed ee maqnaa ee Itoobiya maqnaa ee digdiga aanu cunugeyga kala dardaarmayno lahayn anaga lahayn Soomaali bay ka tirsan tahay inuu hadda Xasan rabo inuu madax baneeyo isagoo أول مجال جيجي تتجي إثيوبيا يري أديس وحكة ترسن تاي دلك إثيوبيا وكدان تي وين قرن تاي وين تالا وح أنا جا أنا إسكشي جي ما ولا الله ذي مرك هنكرها بقى either you from ABG community either you come from the حمراوي community either from ما شهرت تتكلمو ما هشام بان وظلنا وان فرنسا سنة ما هشام بان وظلنا حسن وقف سياسية وين تجي farmaajo wuu tagay nin walba wuxuu haystaa wuxuu ku noolaan lahaa ma aaminay dalka gudiisa inuu ku noolaado as a time uu dhameysto electing time ka hiiran away anagu si sareexa u hadlayna god god buu ku dhacay dalka dalka god buu ku dhacay bis xoga soo afjar waa soo afjaray adoo mahadsan hal qodob baan dhacsiisanaya abdirahmaan abdishakuur oo ah abgari anigu aan aad u dhageysto inkastoo aan kala fikraddu waa nice times wuxuu sheegay laba kursi oo dalku laba reer ay leeyihiin inuu maqan yahay wuxuu dhahay madaxweyne labada kursi ay leeyihiin beesha majeerteen iyo amareexaan oo amuraha gudaha ah iyo amniga dalka ah oo ayaga ka kaceen oo 4.5 way dalka u madax banay si shaqadoodina uga dhaxba dad badan ma ka carooday waxaan leeyahay dalka in laga saaro dhibaatada uu ku jiro waa lama huraan inaan fikra isleyma la imaana annaga dhalinyarada oo uu naga dhexbaxo waxyaabaha qurunka maadaama la isku haysto dalkeenni waa rajaynaya adiga iyo daawadayaasha iyo dhageystayaasha waxaa idiin rajaynaya habeenkuna idiin wacnaado iyo dhageysi wacan ku socda cabdirashiid gudaha okay waa maasanta waan salaam yaanika odayga sida waxaan isugu hadlay in maadariyaal horta dastuurka maxaa ku qoran dastuurku waxa ku qoran madaxweynahaada ama ra-iisul wasaarahaada dhul Soomaaliyeed in uu asaga bixin karin oo haddii dhulkaas la bixinayo Soomaali oo wada midaysan oo wada jirto cod loo qaado taas horta waa inaan wada ogaanaa mid waa bitaas madaxweynahan waa ku qasban yahay waxa waaye midtan waa inaan ogaanaa Itoobiya waxaa ku yaalo midowga Afrika oo UN ka sameeyeen taaritaas dadka midowga Afrika ka tirsan qof walba xubin baa u jooga dadkaasana maamulka wato Addis Ababa iyo Itoobiya waxay shaqo ku leeyihiin ma jirto laakiin fadhigii golaha ayaa meesha ah waana waajib inuu taga midda kale aniga hal mid ayaan xoogaa isfiiaan fiiriyay ama caqliyadeeda yar haba ah yaraataba haday rabtee sababta oo wasiir uu diri waayay oo madaxweynaha asiga u aadayo waa nin xil qaad eed qaaday Soomaalida dhahan runtu marka la isku sheego waxa ogeen waqtiga Shariif nin wasiir intii la tiiray oo dhulkii wixii la kala qabsaday bad ilaa aan isla tagnay meesha la dhahay maxay Holland
arintaas oo hadda aad ka hadlaysay ma waa ku socda waa ku socda tankaas aad jawaabtooda siin ma ku socda ma bay ku socda adaan ku soconay laakiin arin yar aan rabaa inaan ku soo xasuusiyo aad arintaasna wax ka dhahday insha Allah taala adaan ku wada arintaas aad hadda ka dhawaajisay oo maxkamadda Hague la isla aadayay waa ogtahay dadka siyaasiyiinta ninkii madaxweynaha ay Sheikh Shariif Sheikh Axmed wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku hadlay waa nin madaxweyne ahaa iyo nin loo dirsaday qorshen tahay dirsaday labada hadalle midna wuxuu ku leeyahay aniga heshiiska wax kama ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay arintaa asagoo ogeyn ma bibixileen marka arintaas noo racsii insha Allah marka waxa waay madaxweynaha yuu aaminaa hadii wasiir hadii la tiro dhowta xoogaa la sii waa aqliinteeda iyo marka adeegsanaya siki hadii wasiir la sii xoogaa uu adeegsado ama kii hadda waxa ogaataa madaxweynaha Soomaaliland kala leeyahay intuu baxay Jabuuti waxa la isku yiri heshiiska farmaajo waagi oo in Itoobiya tagadahan ay wax ka soo degsan karto ee maal ka shan karto ay hadhow tiri percentage intaas ay ku yeelan karto laakiin in ciidankaas waxaas lama heshiinin taas waa hataan fiiri wixii loo seexay asagana wuxuu aragto ku hadlo intuu xagga tagu ku rogay waa ku rogay wuxuu yidhi dowladda raali ka ahayd heshiiska waxa ay ciidamo ka sii karto ilaa konton sano konton sano cunug ku dhasho cunugu sii dhal jaaba kaa la wareego dhulka dhulkii batba kaa la wareego batas oo ilaa ku jiro wax walba ku jiro karaata waxa la sheegay laba boqol konton saaxiib aniga ilaa sabar hal mar yuusta waayar aan dhameystir walaalkay waraaga hore ayaa sheegay marka saaxiib macan ayay waa aaminaad yaa yaraatay marka madaxweynaha waa ku qasbiya inuu tago talada taas aan fikirteeda ila tahay waa nagu socon kara walaalaha kale marka ku dhameystiro ninkaani waa marka ugu horeysay uu wasiir ahaado oo qorsheynta qofka adiga sakiyo kule waa fahmaysaa dhul walba 20 kii sanaba ama 30 kii sana mar baa la kontrola oo jidiidkeeda iyo heshiiskeeda la sameeyaa midda batan nooma samaysnayn maadaama dhul ayagana lagu taray fiiriya waa baari kartaa taariikhda dhul annaga aan leenaha soomaaliya leedahay iyo kenya lagu taray bateedana soomaaliya annagaa nala siiya aniga ilaa mombasaan taabanayna xebta ilaa mombaso ma waa xaqiiqdii wax jira sacnaba okay marka kenya waxaa dhihi jirta badda xuduudka saxda aan ka sameyn waa laga diidi jiray waqtiga siyaad bare waa diidi jiray dhulka soo celiya badda idin celinaa dhihi jiray okay kasoo tag ninkan dhulkii ma yaqaan xuduudka beer xuduudkii lahaa saxiixuur laakiin ma fiirin qariitada xuduudkan iyo xagashan waa taqaanaa paralel al as x al paralel al as y waa xariijinta toosan iyo xariijinta la qaluuciyay marka asaga barka dhulka laga saaray aa xariijinta la saaray ilaa intaas saxii yani xuduudkan inta waxa kaasba waa batteks intaas anaga leh taasaa lagu siiray marka dhikaan waa dacwada ka dhacday maasha allah tabaarakallah boone ku socon insha allah ayuba walaalaha ku salaamay aad baan ku qadirinayaa inaad mas'uul horta marnaadbaan soo galay doodiina hore lama socon maxaa laga hadlayay ma topic baa mise dood furan may waxaa laga hadlayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed shirki uu ka qayb galay dalka Ethiopia ma ku saxsanaa mise waa ku khaldanaa aad iyo aad waa ku khaldanaa san anigu raacigayga aaminsanahay aad iyo aad buu ku khaldanaa wax kalena ma ku darsan karaa ma hadli karaa oo ma ku socon karaa kusoo laakiin toobiga waa intaas horta toobig walaal ku khaldanaa madaxweyneheena Soomaaliya wadan xasilno hal mar hal qodob aan ilmaamay boow hal mar adoo mahadsan waa dhamaysanay ay ku soco adoo mahadsan Zakiyo madaxweyneheena wadanka lama diidi karo dhahay ninkii Cali Cabdirashiid eegad in la tago hadda shirkan shirki ka horeeyay waandaa lagu qabtay Abi Axmed wuxuu diiday inuu ka qayb galo isagoo ka baqay in su'aal laga weydiiyo wuu ka baaqsaday igad shirki labaad oo ka dhacay buu tagay Cabdirashiid marka
markii aniga la ii yeerana maxaqba markii abi uu dhaho aniga ciladaasa jirtana maxaq darra ma fahantay ninka la yiraahdo zaki walaalkayow aan shirkaas waa fiirsanay shirkaasi hal mar aan sheegaa kaas la jawaabaa fiqiyo su'aasha aad weydiisay cabdirashiid xasan kaadawaa ila kaada waxaa ku socdaa anaa waqtigaana iska leh yes give him chance horta ninkaas aad ba u salaamaya qolka leh ayuub nin macquul ah mas-uul ah caqli badan garasho badan soomaalinimada jecel gube weeyaan intiina kalena un islaamaya qolka saaran walaalayaalow soomaali baan nahay been iyo khiyaal inaan iska dhadheen ma fiicna xasan sheekh maxamed madaxweynaha soomaaliya loo doortay waa maalintii uu waddankan yimaaday baa qalaska balowday maalintuu yimaaday baa dhib balaabatay bad la iibiyo hawo laysku muransado ciidan la laayo dad la diyaarada waa madaxweynihii ugu horreeyey isagoo soomaaliya madaxweyne ka ah diyaarad helicopter ah oo ciidan u adeegsan shabaab fultaan wa al-shabaab qabsadaan diyaarad helicopter oo ciidan u wado hub al-shabaab la wareegta wey ninkaan anigu xasan sheekh maxamed adig cid kastoo wadata ama taageersan qabiil iyo qabyaalad iyo madhabad inaad ka dhigana qabiil waa wax halkaa dhiga waa adduunkan aan ku noolahay waxaa ka talaya kaniisad iyo masaajid adduunka kaniisad waxaa waddan horumaray oo halkaa gaaray masjid iyo kaniisad baa xukuma inaga qabiil baa inaga xukuma qabiil baa inaga xukuma masjid wadaad inama xukumo kristiyaan inu kala san ma xukunto adna waxaan ku soo arnay qabiil meel la kuma gaarino kaa waa wax dhintay natin ah aan horumar lagu gaarin adduunka waxaa ka jira diimaha waa kristiyaan iyo muslim baa bawarka ah wadamadii adduunka kristiyaankana waa horumarsan yihiin muslimka isku diintooda quwayana waa horumarsan yihiin waxa baabaaye halkaana dhigay la luguuyey waa dad islaam sheeganaya haddana qabiil diin ka dhigtay weyaan ba in baabiye weyaan xasan sheekh maxamed maanta maxaa lagu taageeraya maxaa lagu ammaanaya muxuu shan sano horun soo xukumayay madaxweynano ah dhulkiibuu iibiyey guryiibuu galay waxbuu baabiyey tiibuu hadda kasii wadaa tiibuu hadda sii xoojinaya marka anigu ma aaminsanayn xasan sheekh maxamed inuu meesha tago bowne diyo su-aal yaraan raba inaan ku weydiiya haddii aad aaminsan tahay oo soomaalina ay kula aaminsan yihiin madaxweynihii dalka gatay dadka gatay dhulkii gatay haddana dib loo doortay marka maxaan leenahay marka war waa dulmanahay walaal waxaan ayubow waynu dulmanahay adduunka walaal waxa hogaamiya mabda bay adduunka hogaamiya adduunku wuxuu hogaamiyey mabda adduunku xisbiyay leeyihiin xisbiga kristaanka xisbiga shuuciga xisbiga sunniga xisbiga innagu wax xisbi ma lihiinbe waxba ma lihiinbe qabiil baa isku doorana qabiilka maantu soo furo adaa inacaya ha wareede sakiyow aad baad umahadsan tahay inyow horta niyow dadka waxaad moodaa inay waxyaabo badan aan loo baahnayn moodaa inay sii u difaacayaan qaarkood madaxweynaha oo maara niyow madaxweynuhu waa madaxweynaheennii laakiin ma aha madaxweynaha wixii uu xumeeyey haddii laga hadlo ma aha in la yiraahdo waa maaragtay maxaa looga hadlay madaxweynuhu innagu madaxweynaha inoo yahay dalka iyo dadkaasu madaxweyne u yahay wixii hadduu wax wanaagsan qabtana dee waa lagu ammaanayaa waa loo baahan yahay inuu wax wanaagsan qabto hadduu wax xun qabtana dee waa laga hor imaanayaa waana la sheegsheegayaa waxa uu qabto marka dad badan oo waxaa arkaysaa si kale u difaacaya ama reernimo ku difaacaya marka niyow madaxweynuhu waxa looga fadhiyaa ama la sugayaa afartaas sano waxay ahayd in waxqabadkiisu ay muuqato iyo siyaasadiisuba waxaad moodaa afartaas sano waxqabadkiisii madaxweynaha in isqaqabsi iyo ay ku dhammaan rabto iyo qaraac iyo hiririg niyow iyo siyaasad xumo haddii oysan intaasi dhici lahayn dacidaba ma qabsateen
waxaan moodaa in dad badan inay isweydiinayaan caasa sheekh maxamuud mar walba siyaasadiisu maxay u jilicsan tahay maxay go'aan qaadasho ay u noqon weydaa muxuu mar walba reer galbeedka uu u qadariyaa caasa sheekh maxamuud dad badan baa su'aalaha isweydiinaya wayna dhacdaa markasta Ethiopian iyo waynu ugu soo xadgudubtay waxay sheegatay badeeni in ay qaadanayso 20 kilometir oo maamul goboleedada kamid ah oo dawladii hore aysan ba ka neefin jirin ba wariyaha miyaad aragtay dawladii hore cid ka neefinaysa Soomaaliland cidna la kama neefin jirin halkaasay fadhiyi jireen qaran baanahay way dhigi jireen cidna adeersa uma fiirin jirin awloodna iska wataa dhigi jirin cid bad ku soo xadgudbi jirtay ma jirin cid ay heshiis kale la geli jireen ma yaa u fududeeyay hadda xaasa sheekh baa u fududeeyay waayo xaasa sheekh maxamuud siyaasadiisa inay jilicsan tahay waxaa kuu sheegaya kulankiibi ku badiyey waxaad moodaa inuu aad u buunbuuniyeyba dad maamul ahaan uga tirsan dowladda soomaaliya iyaguna isku arkeenba inay dowlad kale yihiinba siyaasad xumadu waxyaabaha qaar bay kuu keentaa maamul isteed adiga kamid ah oo 30 sano meel cidlaa taagnaay oo lahaa qaran baanahay dal baan ka goonay haddaad la fariisatid oo meeqaam siisid oo dalal kale kula shirtid oo adigu aad buunbuunisid maxaad diidaya berri inay kaasoo horjeen sidaan oo laad siyaasadaada ilaad ku dhuftaan adaa wax walba u sakhiraya waa ku salaamayaa bawsaha ii dhamaada waa ku noqonaa shaqadeed walaalkeeya marka niyow siyaasad xumadayna haystay ka mid tahay niyow waxaa loo baahnaa Ethiopia inuu madaxweynuhu uu diido arinta uga timi waxaa kaloo loo baahnaa Ethiopia bad bay raadinaysaa bad ma lahan waxay leedahay ciidan badeed waxay leedahay maraakiib badeed meel ay badda ka soo gashana ma leh maanta haddii Ethiopia 10 sano aad siisid oo heshiis aad la gashid oo berri aad raadid 10 sano waa iga dhammaada dee xaggee aadaysaa bal maraakiibtan iyo ciidankan badda xaggee la aadaysaa waadaan ku weydiinaya meel ay la aado ma lahan waa jugjug meeshaada joog marka Ethiopia mustaqbalkeedu maaha inay 10 sano intay kiraysato badda ay 10 sano joogto oo ciidamadeed iyo waxeeda 10 sano badda ka shaqeeyaan hadhow dee meel ay la aado ma haysato waa kugu qabsanaysaa waa qasab waaye xasanoo adaa ku wada kuule niyow waxaan rabaa inaan weydiiyo aniga gasaki ahaan iyo dad badan waxay ila qabaan arrintan inay suurtagelaynin Ethiopia inay bad qaadato iyo inay u soo dhawaato iyo inay suurtagelaynin hadday dhacdana waa tii lagu dhammaan lahaa arrintaas aaminsanahay marka adiga maxaa aaminsantahay waa sax wey inaad irtaasi haddii ay dhacdo sakiyo oo badda Ethiopia xasan sheekh maxamuud ama aan dowladdaasi ay siiso waxaa meesha ka dhacaya burbur halaasiga xasan sheekh iyo soo dowlad soomaaliyeed oo dambena ma jirayso soomaaliya gobol gobol bay u gaysaa reer walibana gobolkiisu fadhiisanayaa cid u imaan karta iyo cid u dowladay kartaana ma jirto taasi waa burburka soomaaliya ay noqonaysaa waayo dowladdii dhammayd ee la doonayay inay horumariso xuduudaha iyo badaha Soomaaliya ay muqaddis ay ahaato haddii ay iyadu badiiba bixisay ama ay wax qaybisay deyalo waayahay shidaalkooda iyo macdantoodaba dadka loo soo socdaa Soomaa hadee nin waliba shidaalka ceelkiisa shidaalka ayuu wuxuu ilaashanaya xogaagiisa macdanta ee meelaha ku jirta sakiyo khaatumo meel fiican bay maraysaa horta xilli fiican baa maamulkan ee dhismay waayo waad aragtaa debado iyo waxba la bixbixinayaa baan maqleynay marka anagu ceel shidaal baanu ku ilaashanaynaa halka oo holhol la yiraahdo marka ma doonayno ceelka iyaga shidaalka in maamul 30 sano halka taagnaa oo laa Soomaaliya waa ka cararaynaa inuu wax iyaga dowlado kale iyo dad kale heshiis kula galo uu la galo marka waxyaabaha anagu aan u diidanaynba maamulkaas aan uga baxnayba waxay ahayd deegaamadayada inaannu horumarino dhaqaalaha iyo ceelasha shidaalada halkaan noogu yaalla inaannu maamul ahaan ku ilaashano waagii dowlad Soomaaliyeed leelo cadaalada inaannu markaa wax la wadaagno oo aan wax ku darsano laakiin inta sida ay tahay
baashu waa la iskhiyaamaynaya hadda musabbiix wuxuu ku kaarta baxay bad uusan lahayn niba sawirrooda oo halka aad degaro wagooyiga Soomaaliya kamida ay leeyihiin buu ku kaarta baxay Itoobiya ka yibiyey marka inaad marka maxaa diidaya marka anagu inaanu maamulka iyaga daawisano waa xasanow xasanow reality aan ka hadalno waxaa lagu aqoonsaday inaad tahay maamul maamul goboleed oo ku meel gaar ah laba sano haddii ay dhacdo in lagu aqoonsado adiga ma aqoonsan tahay in haddaad tihiin daarood ma aqoonsantiin in banaadir gobolka banaadir ama banaadir state in la dhiso oo adiga raalli aad ka tahay aad raalli ka tihiin maadaama idinka aad rabtaan inaad yani aad noqotaan maamul goboleed haddana maamul goboleedka gobolka banaadir caqabad ku tahay beesha daarood yahow dee banaadir horta anagu state baan nahay qaatumo la yiraahdo statekana cid kama aha nambaryin anagu xoog iyagaanu kula nimi cid anagu maanan hoos fadhiistan labadaa sano annagaa dhisanay annagaa ku heshiinay dowladda Soomaaliya way noo yeedhay oo keliya aan wada shaqeyna un bay tiri laakiin annaga intay noo wacday baysan oran maamul goboleed baa idii aqoonsaday laba sanaan idin siiyey nabaadisan oran annaga dagaal baan galnay dagaalkii dhexdiisii oo socda baanu samaysanay maamul waxaanu ku dhawaaqnay firniyaanu dooranay laba sanaanu ku meel gaaraanu ka dhiganay taasi dagaalkiina wuu ku guusanay dowladdii Soomaaliyana way noo yeedhay waxay tirniyo waan wada shaqeyno maadaama state aad noqoteen oo dee idinku aad wixiini deegaankiini aad maamul u samaysateen ma wada shaqeynaa yes of course baan nili sidaasaa marka inaad ay ku dhacday banaadir inaad marka la sameynayo banaadir caasimadii Soomaaliya ku taala horta waa in caasimada meesha laga wareejiyaa mid kale caasimada dhexdeeda haddii maamul goboleed laga sameynayo haddii lagu dheelaa laga wareejiyo marka xaggee dheeleed yaa loo wareejiyo meel Sabeela ma Jubbaland ma Galmudug intee dheeleed aan Puntland ka ahayn kolay Kismaayo waa la geyn karaa waxaan ku yiri meelo badan oo ay ku haboon tahay way jirtaa caasimada Koonfur Galbeed waxay soo koreen sida Baydhabo oo kale Koonfur Galbeed oo kale waa la geyn karaa marka niyo caasimada dhexdeeda in maamul goboleed laga sameeyo horta waxay noqon macquul ma noqonayso waayo caasimadii dhexdeeda di maamul goboleed uu ka samaysmo dee gobollo kale jira iyaguna waxay leeyihiin maamul goboleed baa rabnaa bay dhahayaan magaaladii baaba kala qaybsamaysa hadda odan state maasha allah tabaarakallah mida kale